kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo qabanqaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay safiirka safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya iyo sidoo kale marti sharaf kale intii ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo majaajilo kuwaas oo lagu taageerayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya danka kale marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka oo isugu jiray siyaasiyiin waxgarad iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyagoona ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii la isugu furi lahaa xuduudaha labada dal mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii xafladda aan geeri rooga alla ka qabadahay Nairobi dareenka eedan ka casinin because way qortay kumu qaday mas'uuliyiin sarsare شعب شركتيسن هواي يرجع عيال بله إني كنت عارسن أنا أفتح كين كامبريا ويبقى كلامنا نبدأ وين أمبريو نحوينا على الدور تاني حاسة شو محمود وروحنا برينا هي نحوينا أمبريو سلوي أبدا المقعي سلوي تاس وانتاس أنت لما سواريا إبرم بيسوبر إبرم بيجوتك أنا أشتغل على الشعب كا، لما أريبون هؤلاء تو تاجر كراهية، سواري وهجرسا، طلب كقوة، كنستيشي كأنه ما يستروه، فأغير بالوجود لله. All the political class in Somalia to give His Excellency Xasan Sheekh the time to perform his duties since he has been elected. By the Parliament of the Somali Republic. Somalia الدولة النملة وحصنوه سد الديمقراطية هنا يسوي بدل شو ملاحظة سوماليا وحكدقي عبد الله محمد فرماجو واسقوتيني وحاسوق علي حسن شيخ محمود واسوق دويني وحن ربنا ضدك الصومالي مكر على سجوه فلان فلان صومالي صومالي وايه ملك سجوته صومالي هل فقيده وايه هل فقيده وعن ربنا هنا سود وينه ولا الكيو حسن شيخ محمود ومدح وينه لبقور كسر نقضي مدحت النماذج الصومالية ugu dambeyntii waxa munaasabada soo xiray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Ambassador Maxamed Axmed Nuur Tarsan waxaana uu hambalyo u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoona dhinaca kale kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dawladda marka wuxuu ku faraxsanahay maanta iyo maalin kale oo shir ka dhacay meesha White Star in inta ay ducada loo duceynayo Ilaahay xilka loo diido waddo u diido ku garabo marka waxaan rabaa in Soomaalidu ay marka u soo jeesato dalbis iyo dawladbis iyo midnimo iyo colaadii oo la reebo iyo ummadda oo midnimadeedii iyo wadajirka السوري. وهلا نماذج السياسيين ما دام الاماطيب ورشدي وحنتصلينا ان مدحوينها يفرصت افر ديس السماء سن بدأ قوتكم مامور. نعم كاف هذا مشار كافيوكي 40 تقرنكا نيروبي.